kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo oo in muddo ah khadka taleefanka ku raadinayay madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geele Xaaf, ayaa xalay u suurta gashay in uu la hadlo. Taleefanka oo isku xirkiisa ay ka dambeeyeen odayaal qurba jooga, ayaa Xaaf in muddo ah diidanaa in uu la hadlo Farmaajo, laakiin Xaaf ayaa xalay ugu dambeyntii ogolaaday, isagoo xushmeynaya odayaashaasi in uu taleefanka ka qaado Farmaajo. Farmaajo oo ay ka muuqato cabsi iyo walwal dheeraad ah ayaa u sheegay madaxweyne Xaaf in uu qaatay qaladaadkii hore u dhacay, mas-uulna uu ka yahay sidii xumeed ee loola dhaqmay isaga iyo dowladdiisa. Farmaajo ayaa sidoo kale eeda dusha ka saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dhibaatada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Xaaf, waxaan kugu ogaa in aad tahay nin oday ah oo wax kala gooyo, ee waxaad igala shaqaysaa sidii adigiyo Ahlusunna oo wadajir ah aad xalka Galmudug iila raadin laheedeen. Anigana waxaan diyaar u ahay in aan si kastoo aan ku qancin kara Ahlusunna aan ku qanciyo, waxa aana ballan qaadayaa in adiga aan kaaga dambeeya, ayuu yidhi Farmaajo oo ay ka muuqatay ismiskiimin. Sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen, dad la joogay madaxweyne Xaaf markii uu khadka soo galay Farmaajo ayaa sheegay in Xaaf si xoog leh uu la hadlay Farmaajo, una sheegay in isagu waa cawisuntii uu u qooshay reer Galmudug, sidaa darteedna aysan jirin wax laga wada hadli kara xilligan. Madaxweyne Xaaf ayaa yidhi, "Taaba soo dhowow, aniga dagaalna waan aqaan, nabadna waan aqaan, laakiin doqon aan labadaba aqoon baa tahay. Iska joog bilaha yar ee kuu haray, Galmudugna waa ay jiri doontaa, waana ay kaa haraysaa. Laakiin marnaba ha sugin in aan aniga iyo Ahlusunna wada xaajood la galna dowladdaada, gaar ahaan hool uu hormuud ka yahay wiilkaas waalan ee madaxa dheer ee adigu kulumiyey ummadda Soomaaliyeedna bahosha ku riday ee Kheyre." Xaaf ayaana ka diiday Farmaajo in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo Ahlusunna, isagoo iska fogeeyay qorshe kasta oo Farmaajo lagula heshiinayo. Farmaajo ayaa si tuugmaa ugu sheegay inuu isaga shaqsiyan ugu dambeyn doona Xaaf oo laha maamulo sameynta Galmudug. Xasan Cali Kheyrena uu faraha kala baxayo, "Walaalo, wixii dhacay waa naga dhaceen, ee arrintan adigu hoggaanka u qabo, anigana adiga aan kaaga dambeeyo," ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Markii uu Farmaajo taleefanka ka dhigay, madaxweyne Xaaf ayuu u sheegay raggii la joogay in Farmaajo uusan lahayn wax raja ah oo uu yahay wax qalbi caruureed ah oo aysan tala ka go'in. Xaaf ayaa sheegay in aysan marnaba wada xaajood la furi doonin Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Kheyre. Dhanka kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay kusoo qulqulayay magaalada Dhuusamareeb ciidamadii ugu badnaa oo Ahlusunna, kuwaasi oo kasoo baxay saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamadan oo ku huweysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa si joogta ay ula xiriiraan madaxda ciidanka xoogga dalka ee ku abtirsada Ahlusunna, kuwaasi oo si hoose ula shaqeeya Ahlusunna. Ciidankani ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gebi ahaanba la wareegi doonaan deegaanada hoos yimaada Galmudug, taas oo soo afjari doonta awooddii uu Xasan Cali Kheyre hore ugu sameystay deegaanada Dhuusamareeb si uu xoog ugula wareego hoggaanka Galmudug. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay xaaladda wasiir Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay dhawaan sheegtay inuu ka baxsaday xabsi guri uu kaga sugnaa magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in dowladda federaalka laga doonayo in ay soo caddeyso halka uu jiro wasiir Cabdirashiid Janan. Wasiirka oo la hadlay idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa xusay in dowladda federaalka ay markii hore soo afduubatay oo ay ku tilmaamtay inuu yahay dambiile iyaduna uu xirnaa. Wasiir Cabdirashiid, "Anagu waxaan ku ogeyn gacanta dowladda, iyaga ayaa xiri oo afduubay oo yiri waa dambiile xabsina ku hayay, haddana in ay yiraahdaan wuu baxsaday, iyaga ayaa laga rabaa inay caddeeyaan halka uu Cabdirashiid ku sugan yahay," ayuu yiri wasiir Cabdi Xuseen. Wasiirka ayaa sidoo kale beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta qaar oo ah in Janan uu gaaray magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in Janan nolol iyo geeri Jubbaland aysan ku haynin, "Cabdirashiid anagu maanan qarinin, waayo haddii uu Kismaayo yimaado waxa uu imaan lahaa deegaankiisa iyo weliba dadkiisa. Anagu ayaga ayaan ka rabnaa," oo yiri waa dambiile, "Kismaayo ma joogo, doonina ma keenin," ayuu yiri wasiirka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa dhanka kale shaki geliyey in Cabdirashiid uu nool yahay ama uu ku xiran yahay xabsiyada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wax waliba waa ay dhici karaan oo waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa in ay meel kale oo waddanka ka baxsan geeyeen, waxaana macquula inuusan nooleenba. Laakiin anagu sida ugu khayrka badan ayaan filaynaa in uu Ilaah ka dhigo, waxaana rabnaa in uu wax fiican ka soo baxo Ilaahay idinkii," ayuu yiri wasiirka. Wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdullaahi Faarax Wehliye, wuxuu isu sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug isagoo iska casilay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badani ku wareersan yihiin cidda wadatay rajadiisa musharaxnimada iyo qamaarka siyaasadeed ee uu galay. Si aan uga daba tagno sheekada, waxaa mudan inaan dib u jalecno inuu Cabdullaahi Faarax muddo aan dheereen ahaa shaqsi ay wadatay xukuumadda Soomaaliya oo aad ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isla markaana ay kala shaqaysay inuu ku soo baxo kursigii baarlamaanka ee uu ka dhintay Bootaan Ciise Caalin, isagoo weliba xilligaasi ahaa wasiir dowle. Laakiin wuxuu markii dambe galay isbahaysi qarsoodi ah oo dhigay halka uu maanta ku soo dhacay.
مشرح حكومة هي وزير دوله أريمها جدها وكوكو ليستكرسي حل ديوان كتر سنبار لماكا وزير دوله هاني وحو سيهو ساحيب ولاها مدحد أهل السنة والجماعة إسهو دين عكالان حكومة وقو مسؤولها وضاها الذي يكل جرت أهل السنة وحونا دين عاسي إسو تسيه فرصد أو قل مدوك مدحوين أو قنا قانكرو هدي وهشي سوس لقى أهل السنة وزير دولة عبد الله فارح وهلية وحو أها مسؤول كي حكومة الصومالية كو قصبي هشيز كي أهل السنة لغو سيه إن أي صدون إشان حل ديوان كو يالتو بارلمانك سو سعود أي قل مدوك تعصب عارين تاسين أو حكومة دان كي دكسو دمي وحانو أخر سونا هشيز كو هوسي أهل السنة كاسو أها إساقن إن كو تاقيران إن أو مدحوينك نقض قل مدوك تعصب هل كي أهل السنة نقر شيستة إن أي سيدي دونتو أما مولي كرتو مامولك قل مدوك أوهو قامين دونا عبد الله فارح وهلية مر هدي بارلمانك عصب أي كل يهين أغلبيات بقول كيبا أفرتنا قرشها وزير الدولة عبد الله فارح وهلي إيه مدحد أهل السنة أي دياريان أياها إن صدون إيشان حلوان أو لغو داري أغيران توان حلوان أو لغو كينا فرسموين كالدوان أفرتن إيشان أي نقون أيان أغلبيات بارلمانك عصب كدب نوح والبقى أسعون دونان سيدي أخر شيستين عبد الله فارح وهلي وحاوكو قوليستئين وحكومة كوريحو هشيسك أهل السنة لغو سينا أي صدون إيشان تحلوان لكن waxaa adkaatay fulinta heshiiskaasi oo markii dambe muran dheer kadib ahlus sunna laga jiray 15 xilliwaan iyadoo la siiyay 20 xilliwaan oo kaliya taasoo gabi ahaanba weeqday qorshihii ay ku midoobeen ahlus sunna iyo wasiir dawladda musharrixiinta xilka madaxweynaha galmudug ee mucaaradka waxaa ka mid ah wasiir dawladda oo aan qoysanin ayaa ku adkaystay qorshihiisa qayb ahaanta geeriyooday wuxuuna ku dambeeyay inuu ka mid noqdo xilliwaanada mucaaradka oo banaanka ka jooga doorashada natiijada qamaarkiisa siyaasadeed ee uu la dhigtay ahlus sunna ayaa iyaduna noqotay إن أو كرنا ماذا مشرح رجيزي سسو إدلاتي دمعي أهل السنة إيه قلمو دكتو عصب أيها هاليس قالي وحين دانتو كرو إحدى إيني مدح بين أمغا عاوان مدحي حكومة الشيخ محمد شاكر علي حسن تاسو أجيد كودو إياه إيني غرغورتون لقلا مامل كو عصب إيه قلمو دو لكن وزير دولة وهلية وحي أوبا دانتهاي إن أو دمعي سياسة ديت إيه قلمو دو أو نقضو هل بعاد لغو لسي لنكا كلا شاق عمر مهات اللي أو كتر سنة بارلمان كي لواد إيه قلمو دو أيا لغسو ترحيل مغالادة دو سمرابي عاصمة مامل كو قلمو دو شيخ عمر أيام مال مكهور عيد مدى دولة دي إيكول قال مقالة دلو سمريب وحا إيكسو قبتين هوتيل وكدقنا مقالة يدو وحي إنتا سيكدن بي لغوهاي قوري كويا لمقالة دلو سمريب سياسي كانوا أورم إذا عادو كل مية أي مقالة مقدشو أيا صوبت لو بحير قوري قاس وحا وكشيغي إن لغو إي دي إنو كميد نقن ربي حبنا بارلمان أهو أي أهل السنة اسمه دي كوا دي مقالة دلو سمريب سيدو كلا شيخ عمر أيا شيغي إنتي أو كحرنا قوري قاس إن لو صوبان ديغي إنو إساقتها مقالة ما دام أي مدحد دولة دا فيدرال كريبسدين هذا لو أور بحين تؤمرية ما هاد ألا أيا شيغي إن مدكة ديبو أو غلادة إنو إساقة بحى مقالة دا روس مريب سيداس نما تدوهر كي لوغو سودة جي مقالة دا مقدشو يا عمر ما هاد ألا أيا شيغي إن دولة دا يعبورين كواد دا مقالة دا روس مريب إسلا مركانا إلغوني آها إيكو هيسو عيد كستو أو رليشة سيدة إيو حوو دو سيدو آمين سيا هاينا مال ماها سوس تعدو داد كلا لغا سو ترحيل دوانا مقالة دا روس مريب دانكا كلا فنانكا عبد دانتو وهابينكي إسنين تا إلا صور آفل لغو حير مقالة دا مقدشو aya maanta dib u helay xurriyadiisa kadib markii haweenadii u dambeeyay uu ku hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Cabdi Dhaanto oo waramay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markii hore maalinkii Isniinta laga soo waxay saldhiga degmada Hodan ee gobolka Banaadir kadibna lagu wargeliyay in dacwad loo haysto oo uu yimaado saldhiga sideedii subaxnimo ayaan tagay saldhiga oo taliye ku xigeenka joogo iyo sheegay in la xiraayo balse taliyaha ayaa is aragnay wuxuuna igu yiri dacwad ayaa ka taala mana rabo inaan dacwadaasi waxay ku saabsanayd si gudagalo لكن دعوة داسي لما حريرين أرقك حسو سيدا دادك خاري أفسرتين قودهان انتا أيان كسو كبقبينينا واربحنا دي آدك لسعوتين شبكة دا سيرتا ميديا وحي ورر إيسيرا قرصون وصوفر دا وحاسير رسميا وهي لكرتا شبكة دا سيرتا ميديا